بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا نبينا محمد هو هرين إلهي با مهدله مهدل لبعضنا وحسين يا ددوينها قبل كأول قارهان دقمد بورما أهلن إنا إلى شدان نبدو دئيو هرمر كوغا وحن ربائنا لبك المدود كيراهو قبن قابضا كسعطا دقمد بورما ee u jeeda badantu ku dhumanayso in ay ka taxadiraan wixii wax u dhimaya ee dhaxrooraya ee nabadgelyadooda wax yeelaya ee horumarkooda wax yeelaya dadweynaha gobolku gaar ahaan degmada Boorama dalka Soomaaliland dhan wuxuu ku caan maalay nabad ciddii imanaysay cid u diidan ma jirtay waa inay sifar nabadgelyo ku timaado reer awdana halka ha kala gartaan cidda wax u taraysa iyo cidda wax yeelaysa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa reer Boorama waa aabihii nabadda waa hooyadii nabadda nabad baad ku aanan maalay dhammaantiin inoo ilaaliya nabadda ciddaad soo dhaweynaysaani yayna noqonin cid nabadda wax inaga yeesha garaad iyo aqli iyaad u leedihiin inaad garataan cidda wax ina yeelaysa cidda wax ina taraysa in aan nabadeenna ay ka qiimo badan tahay inay dhibaato inoo soo weydaarato adigoo qof su'aad soo dhaweysi leh inay dhacdo in damage ka yimaada soo dhaweynta soo dhaweynta qof wal oo muwaadin oo Soomaaliland xaq buu leeyahay waxaa sameesha taala imika diyaar galowga iyo informationka aan helayno ee magaalada ka socday inuunan anfacayn nabadda inuunan ehel u ahayn deganaashaha gobolka iyo degmada gabagabadii waxaan leeyahay dadweynaha gobolka gaar ahaan degmada Boorama inaad ilaashataan nabadiinna aad iskuulada ku dhigataan aad ku shaqaysataan aad ku nooshiin ku seexataan ku soo toostaan ciidamada amniga ee gobolka gaar ahaan degmada Boorama waxaan farayaa inay ilaaliyaan amniga ciddii ka hor timaada amniga iyo deganaashaha degmadana inay gacanta ku qabtaan sharciyadana mariyaan haddii Alla ilaahdo ciidamada waa ilaaliyaha nabadda u dib jira u soo jeeda dadweynow wax alla waxay qaataanna ma jirto waa inaan ina ilaaliyaan ilaaladana ilaahay baa leh waa sakhiraad ilaahay inoo sakhiray la shaqeeya oo u sheega cidda wax u dhimaysa nabadiina bacmana wada jir bay wax ku gooyaan haddaanan wada jir nabadda loo ilaalin oonad booliska auna la shaqaynin dadweynuhu waxba ma qaban karo garaadkii aqligii la inagu yaqaanay kula shaqeeya ciddii nabadda wax yeelaysana u sheega laamaha abniga asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu